وقرتي تاس معناه هذا واحد وي وحياله بنفيديا ده هاي فربنا أو آدو فربنا أو كلا نوعها أيا الله يسكو سو أورنا يا الله يسكو سو علينا يا جيب جودو دمبا هل حبلا قد جيا هل حبو أو فضد أو هل بيمنتيا أو هل مال ولا يقانا كي ما نيسا أيا الله قد جيا كوتا لبع شرط كوتا لا لعكت كاش كأ أما بنجها كتشفتو أو سو حروطي أما قصندها كوتشفتو مركي لقى شرو لا لعقت أديك الوقول ليه لأن تد بعد بوح كوكين يا موك لعقت الوقول ليه هاي إيه ديمها مركب وحال يدي دك عيد قاتها وإن أنا ككر مرن مرنا بوح قاتان أفريج كاسجع لسكو العلس كاس اللحية لبعدين كاكون قف عيد تاس ورك تاس دي بد دك دي بد وحال ليه هاي سي شروط دي أو أركان إني إني مركو هرا إسكافيريان أو فيريان ودن كي بسين إسكاس ما يسانيان شروع ليس دولة أهان وفاكتر شروي دولة دم حيك قبطة إن قاب ك محسي وأركتا إن جناح سجدة ودن كي إن إيديو يعني تني في كا وشيء غلا ينفرت تكريد قب كي بارت تام شقيستو يعني جا جا سكر الله القاضين من كيفك تكريم حي يعني مركو لحي تمن سنة لحي تمن سنة مركو قارو الم عروت هذا الم كم ده دول لحي تمن سنة قارو صح سنة كستوى أنا تصعد ديسا الم هاسي إنه فول تايم أديكيشن وركتو واقرت هذا اللي قارب أنا أشوف كتشال بنفيتك بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لغداش وقيمة هي قيها لو كسر دواد برنامج كني دنبال ومو البار بعد كباون جتن تي في عالم السم سعد فرنتي سبحة أنا قلبة بني جم برنامج كوه حنا كفر القيمة همين بأرنت أصلا أنا عدد كصومالي بقى إيوالها ودي فائدين كرتان أما أحبات كتوسي كرتان دلهمين كعوا برنامج كوه حنا كفر القيمة دونا أرنت عدد كصومالي دورن سامي دون تمول بإجوجان أرنت أنا كفر القيمة دونا واحد تهي سومالي دو وحي آد وقو مشقوصن تاوايه دنباء بسنسكا يسيد الله سمعي بسنسكا أيوغا بلابي ودما بضن و أفريكا يوروبا إنا بسنسكا سمعيان دادك سومالي دا يا وحي لهذا وادد آدي آد ودا دغاق بضن أكتفنا آه لكن مرك قارا يا وحي لقشا ميلا إنو لشوضو إدب وكينيسو هدبوالا ليال همينك عاوة برمامش كينا وحان وقه اللي دونا أرنتاسي أنو فلنقين دونا sida ugu sahlan ee qofka uu business ku sameyn karo waxaan ognahay in hanti badan oo Soomaaliya ay u qasaartay business kaasi markii ay Soomaalida la galeen meel aan ku haboonayn waxa ugu dambeeyay oo maalinka maanta ah ka dhacay dalka South Africa in la wareegay hanti Soomaaliyeed oo gaaraysa 700 oo kun oo dollar oo dollarka Mareykanka ah lacagtaasi oo aad u fara badan ayaa dadkaasi waxa laga wareegay ayadu ahantidi ay galiyeen ay ku jiraan containeradii oo wali la dajinba hadaba haminka caawa waxaan ku falanqeyn doonaa sida uu sahlan oo business uu qofku ku sameyn kara weeyade ayuu mari kara iyo maxaa la gudban barnaamijka haminka caawa waxa marti ugu ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo bartay cilmiga accountantiga iyo managementiga degree ka soo qaatay jaamacad ku taala dalka Holland oo la yiraahdo Afanas University oo ku taala wadankaasi aqoonyahankani ayaa wuxuu degan yahay hadda dalka Great Britain waxaan leeyahay Cabdirasaaq Jaamacadda Cabdirasaaq oo ku soo dhaw barnaamijka dambal oo si live ugu jira TV-ga caalamiga ah Samsung xuruntiisa dhexe magaalada Birmingham Cabdiwali aad baad u mahadsantahay aad baan uga mahadnaqayaa Soomaalisaad asumaadeeda maanta halkan aad baan u dhawahay waana aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan qiimaha leh kaala qayb qaato haddaba walaalayaal waxaan aad u jecelahay inaan marka hore aan clip video aan tusno oo dadka Soomaalida ee ku nool wadamada South Africa, Zambia iyo dalka Kenya ugu badan yihiin hadda Soomaalida meel ay aad business uga sameeyaan marka laga reebo dalka Soomaaliya waxa ka qabsada annaga oo in ka tusi doono wadamadaas qaar ka mid ah video laga soo qaaday balse marka hore waxaan jecelahay inta fiidiyowgaas noo diyaarinayo farsamada qaankeena ina marka hore aan weydiyo Cabdirasaaq qofka marka uu business sameynayo Cabdirasaaq maxaa laga doonayaa ama waa la gudboon marka hore ugu horeyn
waxaa aad muhiim u ah qofka inuu kolleyto baaritaan sameeyo intuuna business-ka ama ganacsiga bilaabin. Run ahaantii baaritaankaasna waxa uu suurtagelinayaa in arrimo badan ama dhibaatooyin badan oo ku imaan lahaa ay uu ka hortagi kari lahaa. Hadday noqoto dhaqaalihiisa uu badbaadin lahaa inuuna khasaarin, laakiin dhinaca kale nabadgelyada dhinaceeda xataa dhaqaaluhu waxbuu ka sheegayaa. Marka qaababkaas run ahaantii qaab waxaa jira loo maro oo nidaam la maro oo adduunka internationalka ah cid walbana garanayso. Marka qofku hadduuna garanayn in qof un yaqaana inuu la kaashado ayay ku habboon tahay. Run ahaanti waxaan jeclaan lahaa inaan overview ama iyadoo lasoo koobay muhiimadda ay leedahay in la ogaado waxyaabaha aasaasiga u ah ganacsiga inaan idiin taataabto, kabacdina aanu aragno wixii su-aalaho ka imaan karay. Aada baad u mahadsan tahay. Horta intaanaan gelin faahfaahinta unoo hayo walaalkeen, marka hore waxaan rabnaa inaan tusno walaalyaal, annaga marka hore ka cudur daaranayno barnaamijka uu bixi jiray sagaalka habeennimo dalkan UK oo caawa dibudhac uu ku yimid. Aada ayaa naga cudur daaranaynaa walaalaha nala socon jiray barnaamijka. Marka hore waxaan ku aadinayaa clipkan ama videogan yar oo macnaha isku soo aruriyey oo qiso marka hore ka dhacay dalka Zambia iyo mid ka dhacday waddanka South Africa. Qisada Zambia oo ahayd nin Soomaali ah oo dilay nin Zambian ah, markaasna ay dadkii ay dhaceen hantidii dadka Soomaalida ahayd. Bal qisadan marka hore ila daawado wax yar. The Somali boss who was blocked by an alert army officer from escaping has been detained at Ndola Central Police Station. Kabaso's body is in the Ndola Central Hospital mortuary. Now, just a few minutes after police officers left with Kabaso's body, irate residents broke into the Somali boss's house, looting property from the bedroom, living room, and the kitchen. Police officers only came back after 30 minutes to disperse the residents with gunshot. The point of view they are saying is that it's xenophobic. Well, Somali community are not sharing that this is xenophobic attacks. I think it's the government's part to prove otherwise. But as far as the Somalis are concerned, then they think these attacks are justified to be said as xenophobic. And that would seem to be the case with Muhammad Abdullah Sheikh. Five men barged into his shop in Khayelitsha in September and shot him in the head. Nothing was stolen. Muhammad Sheikh is now blind. For him, the townships of South Africa are as dangerous as the streets of Mogadishu. Rajadeedu waxaa ku dhacay wixii aan dareensanaa oo dadka la leenayo ee walaalahay ahaa ama saaxiibaday ahaa la dhacahayo la dhaawacahayo waxaasoon dareensanaa oo aan kolkii horeba walwal qabay inaana sii joogi karin South Africa oo aana nabadgelyo ku haysanin. Awood kale oon ko kaama toon ku galaa meel kale ku aado oo anigi aan mataqaanaa laxaadkayga aan waayay hadda rajadii South Africa aan ku joogi lahaa aan sii joogi lahaa halkaasay ku baaba'day. Marka taas bay rajadeedii mataqaanaa South Africa yay ku xumaatay. He knows other Somalis who've been injured in similar attacks. They're being treated at nearby Tigerberg Hospital. Waa sawir uu jeedin fiidiyowani mid ka hor wuxuu ahaa mid ka dhacay dalka Zambia oo dadkii markii ninkii Soomaaliga ahaa xataa la xiray oo qofka dilay wuxuu ku dilayba meeshii ay sugi lahaayeen maxkamadda iyo ninkaasi waxaa la gudboon ay ku qamaameen dukaamihii dadka Soomaalida ay lahaayeen oo ay u geysteen dhac. Waxaad garan kartaa dalka Soomaaliya haddii qof dilo waa iska caadi, dukaamaha in la dhacana ma keenayso in la dhaco. Sidoo kale dalka South Africa waxaad u jeedeen wiil walaalkeena oo Soomaali ah oo halkaas u raasaday jid dheerna u galay inuu mustaqbal ka sameeyo, laakiin mustaqbalkiisi uu noqday inuu indhaha labadaba uu beelo, halkaasna uu sheegay in mustaqbalkiisii uu ku ekaaday.
قبضة ورك الدوبي سي برنامج كديار سيا وح كوسو قبل قبل سي وح كوتوس يساعدت كسود أفريقيا إن سنديار وهن إن دتك سومالي يسود ويسو لكن سي سنجرين دتك سومالي دمال أي هو كدكتان أو كلابتان واسير هذا الكود كتير هذا برنامج كنا عاو وحنا نكفل نقيم دنا دتك سومالي ذا ونقول نهاية رمت العتر اللي بعتدا يكون كنان وأد ومعناه الشقب بدنا يقلان يرفض يكون كنان سهل كاس نكود ماته وحي كسو لمنعين انتاسي وحنونا العادة ان بدنا على قدر ودمضة يورب يوم امريكا يو استراليا لغي يابا نقفك انو الشقاءات او اذك والعادة سكسميي هده برمامج كنعاوة وحو ولالك انو كبحين دوناتو سالوين سيد او سهل نقفك او كسمينك رو بسنس السوا وعبير الدونة ان شاء الله تعالى وحا لقد بن عبد الساقول الكسو دو برمامج وحانا مردو انستوسي دونا اسلاديو اما باو بوينتي ولكن وصود يا صدي وبرنامجك ومعناها وكغه اللي دونا عبد الساق مرات كسر برنامجك ولا وما حسنت هاي عبد الله رهانتي ده هدبه كلي وي كتسيسا هدي وحي الهي قرا كلي سدي سدي الهي قرا بيهن لكن كلي ددك الهي وحو وشاغي اني دادالان ان اسكونا ديان ان اي دادال ديراد موجيان ساي دباتوين كوغا بدبادا مارك مروال بون دادال كي دادكي وعلى فرايا سيداس اوغاد مارك قفك هدور راعو وحيابها لوغا باهان يهي ريسكي كالكوليشن بابادان على دها ان سي ديبكي عاد وغهر تاقي لهيد ان سي حسابيسو ادليستي كولي بادان عما داما بيس غنعسي قال دهو رنوهانتي هدي مر والبابا إني كتشرتو حوغا يرو بيسينس بروبلم أما إغسارة إني كإيمان كرتا مر والبا لكن هدنا وايرين كرتا مركو غورا يسو حانكو باللابا إنا رونهانتي قيبها قناعسيقا باور بوينتي وانكا باور بوينتي وانكا وحانا رونهانتي بدنا وحالو باللابا وحي كوفي عنا لهاد ميدو غورا يسا إن قدال علي فضل مد وجهه الرئيس وايدي وي وصح وي رونهانتي وحن نكب اللعبة إن قيبها إن دون كان عن كلهم الحين وال هبيجي أفر قيبات بالله قد قيبة قيبت وق وبعد وحي وحي شيء جيسا نيتشر والدبيعة دبيعة وح كل اللي جوا ذا وح الله وح غيراته ولوك كصوبها ما بر ما بده كي ما هذا waxaa soo dhan hal meel baa lageeyay oo qofka haduu meeshaas ka ganacsanayo halkaas buu aadaya waxa ku soo xiga industrial sector sida adunku baad u jeedaan oo ah warshadaha warshadahana qayb baa loo sameeyay waxa kale ku soo xiga waxyaabaha la yiraahdo adeeg dadban oo runahaanti service sector loo yaqaan adeeg dadban waxa weeye badeecada ayaan la taaban karin waa waxyaabaha run ahaantii suurta galiya badanaana adduunku u badan yahayna suurtana galiya meeshaas in ganacsi aan la taaban karin laakiin waxa kamida timajaro oo kale waxyaabahaas accountancy oo kale ama xisaabaadka waxyaabahaas kamida aad baa loogu badan yahay iyo sector public sector ka oo badanaa loo yaqaan dawladda دولتنا تطبلن بشقالة سيسا واد اكتهين لكن دولت دكالية ماهان دقاله صدح راس نوع اوكالا اوكاسو هرريسي ايا سورتا قليسا ان لوكالا قيبية او ادون كوردن اوكالا قيب سيها قابك قناعسيق هادوا وحان سوق قلينا هادنا مركا كبعدي وحالة سمينيا مركا انتاس اوغاتيت وحاد اسو داد قيسا قابكي سوقي وسي قرشين لهاد وحاجر لابا نوع وكالبحا منا وحاوي وحيابا ادو آذان اوود ديدا اما كنترولي كارين باعندوه آذان كنترولي كارين وحيابا وحيابا اد كنترولي كارتاوي وحا آذان كنترولي كارين وحا كامدا سيدا هالكاسبا كو حسان ماشا دو حكاسو إبسان ايسو كمبانيادا دو حكاسو إبسان ايسو اياك ايا is xukumaha adigu ma xukuntid ama waxaad ku qasbi karto ma jirto oo mar walba waxay ka mid yihiin kuwa aadan controlling qoloyinka wax ku keenaya sidoo kale kanaalada ay wax ku soo marayaan ayakana ma suurta galin kartid qaabka nooca suuqa oo masuuq furanba oo
tartan ka jiro masa suuq qof kaliya ama hal kambaniyo kaliya waxyaabahaasna qaabkaasna waa qaab kale oo adigu aadan la kulahayn dawladdu kala ka mid ah dawladdu run ahaantii sharciyadeeda ka mid ah kaba soo qaad hadda arintii laftirkeeda hadaan tusaale in kaga soo qaado dawladdu laga wadanka aad joogto dawladdiisu hadayna suurtagalin karin nabadgelyadaada ganacsigaagii dhibaato ku yahay markaad fiirinaysa marka horeba waa inaad fiirisaa dawladda aad wadankeeda ka ganacsanayso ma suurtagalin kartaa noloshaada nabadgelyadaada noloshaada adaa dabaraya laakiin nabadgelyadaada ma suurtagalin kartaa waa wax muhiima qofku inuu ka fiirsado intuunan ganacsi ka bilaabin waxaa ka mid a waxyaabaha kaloo aadan u lahayn awoodda aadan u lahayn ama aadan kontrooli karin technical development waxyaabaha loogu yeero waxaa weeye adoo badeeca fiican haystay baa badeeca ka heer sareysa imaanaysa adduunkiibaa isbedelaya horumarkiibaa horumar baa la gaarayaa technology cusub baa imaanaysa taasna waxaad ka samayn karta ma jirto waxaa kaloo jirta marka kuwa laakiin adigu aad kontrooli kartid oo badanaa loo yaqaano internal factors markaad qorsheynayso qaabka suuqa kuwaasna waxaa loo yaqaanaa kolley badeecada qaabka badeecada badeecadaad rabtaad samaysan kartaa soo saari kartaa adigiiba ingrientigii ama waxay ka koobnayd isku geynaya awooddaas adaa iskaleh ilaahay baa awood iska leh laakiin kambaniga un waxaa samaynayaa iska leh sidoo kale wuxuu awood u leeyahay lacagta markaas aad haysato qaabkaad u habayn lahayd inta badan waxaa la yidhaahdaa inta qarashkaagu yaryahay ayaa faa'iidadaadu badan tahay marka qaabkaas aad wax lacagtaada u habaysan lahayd iyada laftirkeeda waa mas-uuliyad adiga ku saaran balse awooddeeda adaa iska leh ama kontaroolkeeda waxaa kaloo jira waxyaaba loo yaqaano shaqaalaha shaqaalahan shaqaalihii waa adaa xulanaya cilmigooda awooddooda maamul shaqaaluhu muhiim buu ka yahay kambaniga horumarkiisa ama businesska horumarkiisa shaqaalo tayale haddaad haysatid wixii waa korayaan laakiin taas weli adaa awooddeeda iskale adaa kontrooli karaya markaan dib hoos usoo dhaadhacno waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo marketing mix waa qaabka suuqgeynta qaabka suuqgeynta run ahaanti waa muhiim iyaduna waxay ku tusinaysaa waxa loo baahan yahay iyo meesha looga baahan yahay waa muhiim marka run ahaantii badeecad cusub badeecad jirta iyo suuq jira waad ka iibgeyn kartaa badeecad jirta oo adigu aada haysato waad suuqii u raadinaysaa waxaa kaloo jirta badeeca cusub ayaa suuq cusub u raadinaysaa waxaa kaloo jirta badeeca jirta ayaa suuq cusub u raadinaysaa waxaa jirta badeeca cusub oo suuq jira loo raadinayo marka waxaa laga yaabaa in dadku ku yara wareeraan maxaa saas loogu kala saaray waxaa weeye dadkeena soomaalida haddaanu u fiirino badanaa laba ka mid ah ayay isticmaalaan labadaasuna waxaa weeye labaduna waa u faa'iido yar yihiin baanu isleenahay labadaasuna waxaa weeye badeeca jirta ayay suuq jira geeyaan kaba soo qaadoo kale waxaa cafeteria la furanaya meel walba cafeteria ama internet cafe meel walba internet cafe marka qaababkaasay aad way isku daydaan marka suuquna laakiin intaas kama koobna wuu ka badan yahay marka qofku hadduu og yahay inuu nuucyo badan jiraan waqtigiisa wuu ka faa'iidaysanayaa ama lacagtiisa kuma dhuminayo meel uu og yahay in lacagtiisa ku dhumayso dad badan oo dhahayaad arkay 40,000 baan khasaaray 50,000 baan khasaaray waynan ka fiirsan tii allana kolley way jirtaa midda kale oo aad u isticmaalaanna waxaa weeye product jirta ama badeecad jirta ayay suuq cusub u raadiyaan run ahaantii halkaasaa hebel ka furay waa in marka suuq kale la geeyaa oo halkaas haddii magaaladan Birmingham hadda aanu joogno Soomaali saad degan tahay aan suuq laga helo qof baa dhahaya xaggaa laga helaa London bay ka furayaan marka way iskoobiyeeyaan qaabkaas ayay u shaqeeyaan laakiin meelaha ugu faa'iidada badan waxaa weeye inaad
badeecad cusub intaad keento suuq cusubna ama suuq jira ka gado ama suuq cusub keento labadaas wax adduunku waxyaabaha dadka sophisticatedka ama horo maray labada kale ay isticmaalaan marka waana arrin muhiim ah taas in soomaalidu si fiican focuska u saarto haddii ilaahay yiraahdo ugu dambeyn waxaa kaloo jirta tiirarka suuqa wax la yiraahdo ayaguna aad bay muhiim u yihiin waxaa laga yaabaa inaad hadda price-ka iyo place-ka iyo product-ka promotion-ka iyo distribution-ka inay dee shan bullet point yar kula noqdaan laakiin midiiba nusaac baa laga hadli karayaa muhiimadeeduna waxaa weeye kolley in qofku uu ogaado haddaanu price-ka ku bilowno price-ka waa wax muhiim ah dadka aad ka gadayso ma awoodaan ma u qalmaa productiga ama badeecada aad gadayso ma meelo kale oo aad la barbar dhigi karto badeecadaada oo kala gadaa ma jiraan waxyaabahaas baa laga hadlayaa run ahaantiina dee kolley waan soo gaabini waxaa kaloo ku xigta wax la yiraahdo place-ka ama meesha location baa dad badanaa dhahaan meesha aad gadayso aad ku gadayso waa muhiim waa inaad si fiican u doorataa meesha aad suuqaaga ka furanayso nabadgelyadeeda waa muhiim waxaa kaloo aada u muhiimu ah suuqo kale ma ka furan yihiin oo kaagoo kale la mid ah ma meel muxuu ahayd waxaad suuqa ka furanaysaa ama looga baahnayn populationka ku nool ama dadka ku nool marka loo eego iyo badeecadda aada haysatid iyo dadka kaloo ka haysta badeecad kula mid ah ma laynka gadanaya marka waa in qiyaas ahaan xataa qofkii uu garanayaa imise qof baa ku nool imise qof baa u baahan karta waxaan aad gadaysid inta aadan adigiina iskhasaarin kii awal ugu jirana aadan khasaarin kolleyto aad bay muhiim u tahay productiga ama run ahaantii badeecadda aad gadayso iyadana aad bay muhiim u tahay waxaa laga yaabaa morally iyo ethically-ba waa muxuu ahayd waa la dhihi karaa waa muhiim weeye waxayna muhiim ugu tahay wax aad og tahay inuuna dadkii faa'iido u lahayn inaad gadaba maba ahanba run ahaantii dee waa maqlanaa soomaalida qof baa daawo dhacday iska keenaya ama sheeko macno darro ah oo dadkii aan u qalmaynin ka gadaya dadkii uu og yahayn inay waxaan waxba ka jiraan waxyaabaha dadaan dhakhtariin ahayn dad u geynaya iska jira xataa problemkaas anugu hadda dee wixii waxaan ku reflect garaynaynaa ama aan ku eegaynaa dadkeena soomaalida abaan ugu talagalnay programkan marka saas awgeed dadka soomaalida ah run ahaantii waxaa fiican inuu qofku uuna wax uu og yahay inayna wax ka jiraa jirin ama inuuna lacag ahaan u raadsane uu dadka ka waxaas ka dhowro dhinacaas markii loo eego dhinaca kale waa waxaad gadayso waa inaad ka helaysa adiga laftikaaga badeecadda aada iibinaysa haddaadan jeclayn oo aadan maba gadi kartidba waxaan ka wadaa maba suuqgeyn kartidba midda kaleoo soo socoto ayada laftikeeda ah hayaysiin wixii haddaadan waxaadan jeclayn ayna ahayn dadkii kamaba dhaadhicin kartidba marka muhiim weeye midda ugu dambaysa oo la yiraahdo distributionka waa mid soo raacda afartaas kaloo bida loo yaqaano taasuna muhiim waaye waa supply chainkii ama qaabkii dhaqdhaqaaqa badeecada suurtagelinaya in wixii ku yimaadaan in wixii aad dadkii u gudbin kartid marka waa element muhiim ah oo isku xirta ama qayb muhiim ah oo isku xirta oo waxyaabahaasoo dhan suurtagelisa haddaad xayaysiintii dadka ka gadaysid xayaysiintii baad ku suurtagelin haddaad badeecadii oo laftirkeedii ka gadaysid si way ku suurtagelini waxyaabahaasay suurtagelintaasweye guud ahaan aad ayaa umahadsan tahay cabdirasaaq walaalayaal waxaa weeye xaqiiqatan tallaabo aada u fiican oo
qofka laga doonayo inuu qaado inta uusan businesska gelin ama lacagtiisa uusan meel uusan hubin uusan gelin xaqiiqatan waa arrin aad u baahan yahay dadka Soomaalida inay ogaataan u baahan yihiin hadda kor qisa waxaan xasuusinayaa dadka wadaad hadda kor dad u akhrinayay maartay 10 lecture u jeedinayay dad fara badan ayaa wuxuu ka sheekay inuu dadka South Africa ku soo arkay nin dhalinyaro ah oo lacag ka badan malaayiin dollar ah wakiil buu ka yahay markaas wuxuu yiri wuxuu fadhiyaa kaligiisa xafiis fadhiya waxa uu yaalaa 3 computer waxa uu shaqeeyaa laga yaabaa 3 qof mise 4 qof mise 5 qof lacagtana aad buu fara badan tahay waa lacag kabaniyo waaweyn macnaha u baahan yihiin inay maaragtay ku shaqeeyaan xaqiiqatan qofkaasi wuxuu yiri shaki igama jiro lacagtaasi inay wadaadka markaa hadlayay inay lacagtaasi tahay mid lumaysa sababta ma loo sameynin lacagta markii horeba baleenin amaba qorshe looma sameynin haddaba arintaasi waa arin aad iyo aad dadka Soomaalida ugu baahan yihiin inay ogaadaan intaysan hantidooda aysan gelin meel ay suubin haddaba walaalkeen ameenka caawa aan ka faa'iideysanayno waxaan wadiin lahaa qofka maxalan lacagta uu hayo ayuu business galiyay waxa uu ku galiyayba kadib qofkaasi goormuu ogaan karaa waxa inuu successful yihiin ama inay macnaha guul yihiin oo ku guuleysanayo businesskaas ama uu ku qasaarayo ma ogaan karaa inta uusan qasaarin oo qasaaro uusan gelinba inuu guuleysanayo inuu macnaha uu qasaarayo runaantii wuu yara ogaan karaa waxyaabahan soo maraynay horta waxbay ka caawinayaan waxyaabo soo noqonaya weeye taaska sokow waxaa jirta wax la yiraahdo cash flow oo waa dhaqdhaqaaqa lacagta dhaqdhaqaaqa kambaniga lacagtiisa ayaa lagu arki karaa cash flowgaasna wuxuu kuu suurta gelinayaa in aad waxa ku soo gala oo aad gado iyo waxa kaa baxaya inuu suurta geliyo oo adiga badanaa kambaniyada waaweyn once a month bay sameeyaan ama bishiiba mar laakiin qof kambaniyada yaryarka ah small and middle size kambaniga adigu smallka iska dheh waxaan kula talin lahaa run ahaantii inay weekly sameeyaan ama isbuuciiba mar isbuuciiba marba waxaad arkaysaa awoodda dhaqdhaqaaqeed ee lacag ee lacagta kambaniga barkee haddaan taas la soconno waxaa dhici karta in aad jaarka iska bixin weydo inaad shaqaalihii bixin weydo iyadoo muddo ka bacda aad tiro badan ku buuxdo isbixin kartaa wixii laakiin kumaada xisaabtamin in marka cash flow wuxuu sameeyaa dhaqdhaqaaqa lacagta waxaa laga yaabaa kambani ahaan awooddii guriga businesskaaga meeshu ka furan yahay ama ganacsigaaga meeshu ka furan yahay alaabta taalla waxa yaalla inay aad lacag badan u yihiin laakiin haddana lacagtii haddaadan cash garayn karin waxa macnaha ma samaynaysa marka waxay noqonaysaa in dadki kala qaad qaataan haddii qof walba albaab kuu soo garaaco oo aadan suurta gelin karin in daymihii lagulaha aad bixiso waxay noqonayaa inaad iska xirtay noqonaysa marka taasaa suurta gelin karta waxa kaloo lagu ogaadaa wax la yiraahdo work capital baa jirta capitalkuna xoogaa waa iska waan qiyaas waa iyada laftirkeeda dhaqdhaqaaqa kambanigay suurta gelisaa laakiin badanaa waxaa isticmaala wadamo kambaniyada waaweyn oo middle sizeska ah waxaana lagu xisaabiyaa waxa weeye waxa aad dadka ku leedahay alaabta kuu taalla beecsharada kuu taalla lacagta cashka ah ama bangaha ku jirto oo soo xarootay ama qasnada kuugu jirto markii laga jaro lacagta adiga lagugu leeyahay ilaan dad baadba wax kuu keenaya mogtaan lacagta lagugu leeyahay iyo deymaha lacagta lagugu leeyahay waxa weeye kolay qof baad kambani baad wax ka soo qaadatay waa inaad waqti gudihiis ku bixisaa iyo lacagta aad qof ka soo deymatay qof kastaba ha ahaatee ama family ama qof lagaa rabo short term waqti gaaban ha short term lending baa la dhaha aad baad umaasan tahay dawadasheeda labadaas markii la kala jaro dhinacii aan soo tilmaamaynay iyo labadaas wax markii la kala jaro si fiican dadka saan ugu fahansiiyo wixii aad dadka ku lahayd wixii aad badeecadii ahaysay iyo lacagtii cashka kuugu jirtay bankiga ama qasnada baad isku daraysaa waxaad ka jaraysaa marka lacagtii lagu lahaa
cidii nagala qayb qaadanaysa barnaamijka barnaamijku waa barnaamijkii dhambaal oo wiigla ahaa si toos aad ugu daawanaysaan tv-ga caalamiga samsad runtii saddex ee magaalada Birmingham. Cabdishaq, waxaan ku wadii walaal, maalan qofkii wuxuu galay business wuxuu ogaaday inuu maalan khasaarayo kale, laakiin meesha weli hantibaa ku jirta. Qofkaasoo kale muxuu samayn karaa, see isku dawa qaban karaa? Kolley kambani baan hadda kasoo baan ka qaadanaynaa. Tusaale ahaan, shaksi kama qaadanayno. Marka kambaniyaasha kolley dhowr wax bay sameeyaan. Repositioning wax la yidhaahdo, de strategigii hore aad ku shaqaynaysay baa waalantay. Waa inaad repositioning ha qaab kale aad ku dabaqdo oo wixii aad u fakarto aad istiraahdo inaa marka hore intaa baarto maxaa waxaan u qaldameen, sababta keentay, markaas ka bacdi la suurtageliyo qaabkii wixii u hagaagi lahaayeen. Marka run ahaantii administrative organization bay dhahaan waxyaaba waxaa jira dee marka qolooyin waxaa jirta dee ama external accountant director waa u tegi kartaa, waad caawitaan, waa weydiisan kartaa, way evaluate garaynayaan, way fiirinayaan waxaaga oo dhan. Nidaam bay soo saarayaan. Nidaamkaas marka wuxuu suurto gelinayaa inaad qaab kale wixii u samaysid. Marka nidaamka ay baareen iyo talooyinkooda, meeshaas waxaa kaga soo bixi kara wixii xataa inay viable for business yihiin, inay dee wixii socon karaan, iswadi karaan iyo in kale. Laakiin de kolley marka horeba waxaa fiicanba intaadan dhibkii ku gaalinba inaad si fiican u dadaasho, u fiiriso istabyadii la rabay ama tallaabooyinkii la rabay inaad qaaday. aad ayaad umaadsanta cabdishaq. Waxaa qadka telefoonka ku jira cabdi oo naga soo wacaya magaalada London. Cabdi, walaal ku soo dhawo barnaamijka dhambaal oo si toos ah uga socda tv-ga caalamiga samsad. Halo cabdi. Shirkad markaad sheer ka gadato, oo shirkaduna shirkad weyn tahay, see ku ogaanaysaa shirkadaas cash flow-geeda, yacni in xisaabtii aad ku darsatay sheerkaagii uu faa'iido ku dhalay iyo inuu khasaaro yahay, see ula xisaabtami kartaa? Maxaa su-aalaha aad weydiinaysa shirkada weyn, masalan dandaabshiil oo kale? Aad ayaa umaadsanta daa su-aal kale aada qabinin. Waxaan rajeynaya inaad nagala socoto jawaabta tv-ga. Cabdishaq, walaalka cabdi oo kasoo hadlaya London, waxa uu yiri waa maqlay si fiican. Run ahaanti de kolley cash flow-ga waxaaba loogu talagalay sida maadaama aanu ka hadlayno waxa Soomaalida arrin kaloo hadda ka hadlay oo fiican oo muhiima sidoo kale. Laakiin cash flow-ga wuxuu suurtageliyaaba in kambaniyada waaweyn ay bangiyada u dhiibaan si lending loo siiyo, hadday lacag u baahan yihiin capital injection, haday rabaan inay lacag saa'ida helaan si ay ama repositioning-kii aan ka hadlaynay ama rabaan ayagoon dee khasaaraynin. Marka qaarkood nidaamku wuxuu dhigayaa inaad sii tashato sanadaha soo socda. Waxaan iskama soconayaana waa inaan caqli kala keenaa. Dadkuna waxa ay jecel yihiin mar walba waa in laga fakaraa. Marka waxaa laga yaaba lacag saa'id inay u baahan yihiin ay rabaan inay weydiistaan. Cash flow-ga ayaa kambaniyadu aad u aaminaa. Marka waxay dhiibaysaa awoodda kambaniga. Markaas marka su-aasha haddaan usoo laabto, waan sii fasirayay. Definitely waxaa la hubaa kolley annual account-ka na waa laga arki karaa, macnaha ha. Barke waxaan u malaynayaa cash flow statement inaan asaga loo soo direyn moo bixiyaanba. Laakiin de kolley annual account-ka way ku qasban yihiin. Qofku sheer hadduu leeyahay annual account-ku, laakiin annual account-ku waa inaad fahmi kartaa. Saad u aragta wixii adiga kuugu jiray meesha waxay dhaleen iyo faa'iidada aad helaysa.
مركز دواد فريق تكنيكال وشرح كرناها. سلام عليك سند كيبا بروفيت معناها فائدة حقوق القرآن ممبر كا أنت هاسو فائدة أما أنت هاس ممبر معناها ممبر شيب كا قبل يده سو ما سميان رنهم تد وحي قريان أنت أنت شير هولدر حقه هلا وقت صح total package ba adiga lacagtii oo dhan oo isku duuduuban inay shoo marka qofkii waa inuu percentage kiis asaga kala soo baxa marka uu ka qiyaasta asaga ka xisaabsada laakiin detaas waa inuu qofka akhriin karo annual account ee balance sheet ki company ga waa inuu akhriin karo ama de awoodi company ga dhinaca bidix iyo dhinaca midig laakiin Soomaalidu kala hadda midna waxa sameeyaan ana oo soo noqdoona barnaamijka qaybta si dambe حسما يعني مثلا حوالي هذا كده جوالك هنا كله العقب بدل ما كده سدان أما بك كبنية كله أو هذا سيدا كوا دم مكسر على كينيا كله ده بدل ما العقب لو دفتا العقب هاي سقف كمرك سيبو أو جانا يا إن العقب الفائدة ين لقى صاري مش حال مرة سهدي عنها إيه سنجرين واحد صوت درايا أنا ولا كاونت أو شيء سوى كله هذا عنها سؤال بدل ما ميوز جريس وهنا إسكا وهنا إسكا أمتى هل كلام ولا هل كلام ولا إلا باشي قف با قف قف با كله أنا وتأشر بها دي التأشر بها وأنا إسكام أنت صح أما قف با كله العقد هذا أنت هسيكون رشد ده وأنا إسكام إذا ده ماشي كرين ده هنا حسابين إني ده وأنا إسكام من عندك حد كل هذا مركب والله هذا مثلا بس نسيت هاي استا دتك سومالي ده الله سبحانه لعقت سيدك وكنان لبكي كمرا لبكي كمران لقي يابا إن ما هو يدي إن عرضي لعقت أيو تي أنت أوجش أنت هسي كل من يسيقف ولا ولا لك آمنته ده لما ما لاسي أنا حساب حر يوح وردم بقى عن مدة معناها أيسن وح بكهلين ولعقت سلقي يابا إن رئيس أشقى سنايان أما كبني يالك أشقى سنايان محد أنا قف كاس كلات كلات تلين لهد رنهان تيد كل واحد كلات تلين لها وحاجة شرتة waxyaabaha waxyaabaha kulli kambaniyadu sameeyaan badana waxa weeye marka lacag qof deeminaysid waa ina garantii haysta ama lacag u dhiibanayso qof waan garta waa ina ogtahay qofkan waxaan ka soo baxaya xoolahaygi hadhow ma helaya hadaan xataa xoolahaygi hadhow boodboodaan fursad fursad intee ah ama chaaniskaygu muxuu yahay inay igu boodboodi kara xoolahay boodboodi karaan sax waa in marka waxa kamid ah in credibility aamin inta la aamini karaa company ama dadka company wada safan waa inay dad wixii yaqaanay yihiin waa inay wixii looga baahnaa keenin karaan barke qofkan bil aadanka ah haduu hadii mar walba informationkii ama akhbaartii lagu talagalay lagu siiyo waa arki kartaa meesha wax sii socda almiin aan si fiican u qasaarin baad isqaban kartaa aad ayay umaasantahay aad ayay umaasantahay axmed oo london ku jira ayaan qadka telefoonka siinay axmed walaal ku soo dhawow barnaamijka dambaal oo aan uga hadlayno sida loo sameeyo businesska macnaha iyo sida loogu hortay karo in macnaha dib qofka kala kulmo business markuu sameynayo. Hello, hello Ahmed. Assalamu alaykum walaal kuma raya. Wa alaykum salaam wa rahmatullah walaal. Walaal wa in salaamaya wa aad iyo aad baan u faraxsanahay barnaamijkan Soomaali Sad ay soo bandhigtay. Adiga iyo Cabdirsaar yarkan maalintii business expert kana wa salaam raya. سؤال بعد هو أنا أقول ما دام الصومالي أي حوارات وانا واحد عدد وي سيدك دقي معنا في سوت كان بي بيسنس وزو استاذ تشكر يعني أيقون أقون هو رسول هين دين مركز الحاكم ما بين كونفليكت ودعاء أو بس كأي سود عام أو أنوين تصام لها أنوين تسير مركز ما دام عبد الرساب وهي نس خبير أو قناعة جهاز وحال بير in Soomaalidu si degdeg ah u heshiyaan si degdeg ah u diraan ganacsigeen oo halka ku baabo seeba loo gurtay karaa wa su'aal aad u fiican hadda su'aal kale qabinin insha Allah tiifiga naga soo jawaabta mise su'aal kale qabtaa ma walaal ma qabo aniga barnaamijkan baa aad ugu faraxsanahay aan jeclaan lahaa Soomaalidu inta badan waxay ka hadashaa aw siyaasad aw wax kale arintan oo kalena waa arrimaha social media-ga
meel uusan ka fiirsan ama waa ku sheer garoobeen ama waa u madax u saaro arrintaas kale hadii walaalkan soo jeedi waxaad ka oran lahayd run ahaantii kolley wax walba kolley dariiq bay leeyihiin axmed su-aasha iyo walaalkii ka horreysa laba su-aal oo faalid weeye laba su-aal aada u fiifiican weeye cabdi haddana axmed sidoo kale wuu weydiiyey su-aashaas horta run ahaantii waa laga waa jawaab bay leedahay jawaabtuna waxaa weeye marka horeba waa in nidaam businessna la sameeyo business plan oo cilmiyeysan waa inuu meesha yaallo business plankii ama qorshihii ganacsigana wax walbaa laga dhexelaya midda kale markii dad wax isku darsanayaan agreement gentleman agreement laguma shaqayn karo waa nidaam waxaa jira garab socda oo contractyaala kala saxiixdaa jirta oo dadku kala saxiixanayaan ilan hadda nin capitaalkiisii boqol kun ahaa hadduu hal mar qaato wixiina la bilaabay daba waxaan sheegayna ka hadlaynay adigoo dukaanka kuu buuxo wax walba camiran yihiin in ugu yimaado dadkii dhahaan lacagteenina sii qasabna ay kugu noqoto ama ijaarka aad iska bixin weyso wixii la xiro marka waxyaabahaas dhan waxaa ka hortegi kara in documentation la kala saxiixdo oo qof walba commitment qof walba uu qasab ku yahay inuu in la wada shaqeeyo in qofku markuu lacagtii ay available tahay ama hadee ay macquul u tahay hadduu rabo xataa inuu ka baxo waa in lacagtii macquul ah markaas oo la siin karaya isagoon kambanigii dhibaato u geysanin waa in la siin karaya waa in shuruudahaas nidaam saas ahaa jira marka notarialka dad sameeyaa jira oo maxaa ahayd waxyaabaha sharciyadaas kala qora si qof walba xuquuqdiisa u helo ilan ilaa waan ballanay waa isku ogeyn iyo waxaas waxba kaama dee cidna ma badbaadinaysa adna isma badbaadin karti dadkiina ma badbaadin karti marka waa ogahay soomaalidasida axmed leeyahay leyna horta dibadda ku jira marka hore aan qaadana axmed oo dalkooda kusoo hadlaya walaal axmed kusoo dhawo barnaamijka dhambaal oo si toos uga socda t v-ga caalamiga samsal xurintiisan dhexe ee magaalada birmingham axmed waa maqashaa soomaa ha sor canjeex brada kusoo dhawo barnaamijka asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmat ullah canjeex baa leyaa maxamed canjeex baa leyaa si fiican baan ku maqlaa waxaa rajeynaya inagala socoto telefoonka ha barnaamijka shirkada waa dhaqaatiin laadiina maneer yidhi maneer ha walaal aniga kula hadlay si fiican may maqashaa ha waxa kee lahay maneer saxiibka kuwa dhow maneer ayaanu isdhaqaanaa idhig maneer su-aashaa qabta soo wedi waa uu ku maqlayaa si fiican buu ku maqlayaa waa maneer waa salaamayaa cabdirasaaq maxamed canjeex baa la yidhahha doofanan digira fara baan tiga marka waxaan rabaa su-aasheedu waxa wey si fiican su-aasheedu waxay tahay su-aasheedu waxay tahay mashruucan aad ka sheekaynaysaan ayaan rabaa inaad maaragtay helo informationkiisa marka si maaragtay inaan uga qayb qaato aada baa umaadsanta walaal qadka telefonka nagala soco insha allahu tacaala waa si fiican baan kugu mahad celinaynaa kasoo qaybka nagala soo qayb gashay barnaamijka waa umaadsantahay walaal insha allah cabdisaaqad arrinta axmed uu waday oo axmed soo wadiyey london walaalka canjeex horta uu ku salaamaya marka hore waxaan umalaynayaa dadka inaan marka hore aan u sheegnay inaan barnaamijkan uu yahay barnaamij aan dadka soomaalida ku tusayno ama ugu sheegayno waxa la gudban marka ay doonayaan inay hantidooda meelgeliyaan ay ka fakaraan naftooda ayaa wax walba uga qaaliseen xaqiiqatan si aad u socoteen hadda saan tusnay fideogii nafta
wax walba ay ka qaalisan tahay waad u jeedan walaalkeena South Africa oo ku beelay indhaha inuu waxelo indhahan waxa ugu tiin waa sheega Ilaahay nimcada Ilaahay kuugu qaalisan ka mid tahay أحمد walaal hadaan soo noqdo su'aashi Cabdi Saaq hadaan soo su'aashi Ahmed dadka Soomaalida badana marka wax isku darsanaayeen ma baahan yihiin inay horti si qanaan haqiiqatan marka qaar ku hadal qofka Soomaan aqoon fiican ba aqoonin in qofka uu amaano bariyo qofkaas uu wanaagsan yahay laakiin qofka soo aqoon markaas uu hantidiisa oo dhan u dhiibto marka aqoonta qofka looga baahan yahay macnaha maxay noqon kartaa midna maxay gabanayaashan wadamadaana dad nool noo kale ku noolnaa maxay ku aaminaan dadka inay hantidooda u dhiibtaan oo kale si ay ku aaminaan su'aashaas runaantiid laba nooc bay u kala bixi kartaa midna waxaad ku aaminaysaa ganacsi tafatiran oo meesha uu socdo iyo waxa uu qabanayo iyo waxa uu faa'iideeyo qaabka loo maamulayo wuxuu dhan transparent yihiin cad yihiin la taaban karay waxa wixii ka soo baxana la arki karay midaas mid waaye way jiraan kambaniyada sharciye waxaa jira kambaniyada dadka markay isku tagayaan qaabab kambani loo sameystaa jira moqta sax kambani wuxuu ku leeyahay waxaan shuruudaha way kala waa kala duwan yihiin kolaytada waa technically way dhib badan yihiin laakiin kolay waxaan ka soo qaadan karaa tusaale mid waxa weeye adiga iyo aniga iyo dhowr qofba isku saddex qofba isku tagaysa saddexdaas qof hantiba isku darsanayaan hantida ay isku darsadeen ayagoo si fiican isku fahmaya oo background-kooda meeshay ka yimaadeen is-og ayay isku darsanayaan hantidaas marka isku darsadeen hadday khasaaraan hantidaas unbaa khasaareysa laakiin hantidooda kale ay privately u leeyihiin oo is aqoontii ahayd ma kaba soo qaad guriye iyo hadday leeyihiin baa laga wadaa wax taas ma khasaareysa kambaniyada qaar nuucoodkoona kuwaas xataa aad ayaad u mahadsantahay Cabdisaaq su'aasha ugu dambeysa hadaan ku weydiiyo waxaan dadku u sheegaynaa inaan ku soo gabagabayn doono si dadkii dhex nagala qabsaday ay u fahmaan waxaan ka hadlayno fiidiyowgii yaraa ee labada daqiiqo soconaya insha allahu tacaala dadka walaalahan ee ku dhibaataysan ama dhibka ku haysta wadamada ay ka ganacsadaan aan ku soo gabagabayn doona barnaamijkeena laakiin su'aasha ugu dambeysa ayaan waxaan diinaa walaalkii dowladda Soomaaliya hadduu aad aragtay dowlad cusub waaye dadka Soomaalida waa aragtay dhibka ka haysta adduunkii meelihii aadan inay wax ka helaan maxaa dowladda Soomaaliya leedahay waa loogu gudboon tahay ama see ayay dadkaasi ku badbaadin kartaa dowladda Soomaaliya run ahaantii shaqo badan ba u taala qof kastana xoogaa fikrad buu ka haystaa run ahaantii laakiin kolley wax walbaba badanaana waa la sheegaa nabadgelyada waa muhiim dowladda Soomaaliya waxa waa haday inay nabadgelyadiiba sugi karinba inay dad ganacsi ugu yeerto anigu waxaan dadka aaminsan baa maba haboono marka hore waa inay dowladdu nabadgelyada sugi kartaa laakiin dowladdu waxa u haboon oo talaabadaas ay nabadgelyada ku sugeyso waxa aad u haboon inay run ahaantii ay si fiican u taakulayso small and middle size companies waxa la yiraahdaa kambaniyada yaryarka iyo kuwa dhexdhexe kuwa waaweyn looma baahna hadda safan barkee dad badan muhiimada loo leeyahay waxa way dad badan inay shaqaalaysiisa dawladdu baa hadda muhiim ah dadkiina Soomaalidu qof walba uu dawlad buu dawladda waanu ka soo hadalnay sektoriyadii ama qaybihii uu ka koobnaa hal qayb oo kamid buu yahay aad ayuu maasantahay maxamed oo qadka telefoon ku jira ayaan ku soo gabag macnaha wuxuu noqon doonaa telefoonka ugu dambeeyay aan qaadano waqtiga cariir nagu ah maxamed walaal ku soo dhawow barnaamijka dhambaal oo si toos ah ugala socota TV-ga caalamiga ee Samsung xunti san dhexe magaalada Birmingham walaalkiis aad iyo aad baad u mahadsantihiin in badanna waan idin salaamayaa waan ka qan barnaamijkan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waana markii koowaad oo barnaamijkan aan anigii aan arko idinku soo siidiinaya aadna uu isoo jiitay waxaan jeclaan lahaa mar kasta in barnaamijkan maaragtay laga dhigo mid mar kasta war socdo oo soo mataqaana maadaama anagu ama soomaalidu inta badan ay meel walbo ama qurbaha aan joogno
ولو بهاي يعني ما تقانين أرمى سكر السكوب في خجليو مركوال كين هاد أنت عندك سنة عبد الصاف عاد بعد ما تقانا بحين تيسيو ترويكو دي بهاي عاد بعد ما تقانا وفر حي يو ما تقانا قافك وأموار كينين أرنت هاس إكسبرينس هو مركو حر ولا لو سؤال شيء ذا ما دام عن قربها شغنا أو أمريكا أو يوروب أنت بلا ما تتقصوا مال مال قصدان دولك أجنبي كذا كينيا يميل يوغا سيدي أي مركم عني أهم بيزنس كو أي كو أهان كرام بركة نيوكا مثقلنا سي لو لو غور مريو بركة نونو أو دمتو أي مثقلنا فعيدة كهرو أنا بقول أنكر سوني هو قبي كرنا وطمالي ساتلو وعي جريك راسو أشي ساتلو سؤال كلا قبينين وأنا كاقا ما تعلني إن برمامش كانت نقرسو قبي قادتي سؤال شي إنكو أختي مجرنكو سوء عليه وان نقلس رونهانتي وحاوي محمد ان شاء الله رونهانتي وحاوي ان برنامج كان اكو صوت المامني وحا جرت وحيابا اادن اديغا اود اود ان هي انات كنترول مركان كهدلين قابك مركا قفكو اما بيسني سميسن اي اما او كو دخجيرو انتونا سميسن نبا وحيابا حس لكن في عين اسكا الىاليو وحا كميد الدولد ودن كاد بيسنس كربتينا كسميستو انا اوغاتد ليجيسليشن كوغا دغان اما شروعيده او دغان اما كريتيريوم ك اما وحيابا دولدو اي اي ددكا كربتو هداي ودنكودا غناصي كسميسان ايا و انو قفكو سو داونلود ولكن لك الصومالي كو هليا ما ان وي وويديي ديبدي سنه وويديي وقت تاس ورت تاس ديبد ددك ديبد وحان لهي سي شروعدي او اركان اني اني مركه هره اسكا فيريان او فيريان ودنكاي بزنس كسميسانيان شروعديسا دولد اهان وفاكتور جيروي دولد مخاي كقبتا ان قابك مخاي سي او اركتا ان غنعسيده ودنكيدا لوو ودا taas markuu qofku ogaado wadankeena haday tamaan dhameysan waa ku soo hartay kullay waqtigana gabagabaan ugu yahay runaanti waxa fiican dawladdu inay inay dadka shaqada abuuray iyadu dadko dhan shaqo moodasiin ka dadkiina dhibaatada Soomaali ka taagan resources ka wadanka yaal hantida wadanka taala wadanku faa'iidada uu leeyahay dadkii oo dhan dawladdi uun bay u socdaan marka dawladdu xamayaala wadanka wax yaalaan laakiin dawladdu waa inay dadka si fiican u fasiriso nabadgelyadii waa inay suurto galiso waa inay injection capital injection ama xoga lacag ku kabta hata waa inay canshuuraadka u fidiiso one important aan rabo hadda ruuhanti aniga laftigay muwaadin Soomaali ahay waxa iga saaran waajibaad weyn hadda markaad aragto dawladda iyo hadda waxa jira contract iyo waxyaabo jira marka dawladda laftirkeeda waxa aad muhiim u ah inay si fiican u manage gareyso contract-kaas ay bixinayso marka waxa arkaysa ayadoo la leeyahay baqtiyaan nasiib waxaan lacagti taalay 2 milyan aad taalay project-kaas u taalay 2 milyan ku sameey wax miya leeyo qofki waa lacagti dawladda lagu ciyaaray marka waxa fiican in in qofku quotation sameeyo oo la tartansiyo la dhaho okay lacagtan waa hayna laakin lacagtan lagu siin maayo waxaan rabnaa inaan sameeyno criterion ka qoraan yaacna meesha hadda wadanka dhismayaan ka wada oqta waa inay marka soo gudbiyaan kambaniyaashu ay dhahan waxaas baan iyo lacagtaas iyo lacagtaas baan kuugu shaqeynayaa Abdulsaq aad ayaa maasantay waqtiga ayaa gabagabana waa walaalyaal aad ayaa maasantihiin rag iyo dumar oo barnaamijka naga la socday dhanbaal sida tooska ugu daawana scientificna caalamiga Samsad caawana uga hadlaynay arrimo muhiim ah oo taabanaya runtii qof walba oo Soomaaliya oo degan wadamada qarbiga xaqiiqatan oo ah wadamada lacagta ka shaqeeyaan ku maalgeliyaan businessyada ka jira Afrika ama Soomaaliya waxaan rajaynayaa inuu wax ka faa'iideen insha Allah ta'ala aad ku dhaqmi doontaan barnaamijka intaas ayaan ku soo gabagabanayaa waaniga oo Cabdiwali ah oo barnaamijka la socodsiinay iyo martida caawo ah عبد الرساق جامعة عدل بضيضة يفرس ما يقنذي بوحن كقتلينا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته